السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكنت وعنا ونعكسن داود يا الملك استوان نقد داود إنسان كسر وادا برامج كبرنجا وساعدها نوكلات كلا سعوتان كلا سنتي في حروتي سمع هذا لندن برامج كأولا بأوقع هذا لنا أرمى سماري كوا عالم كما أنتوا حن كفلا قيدونا أرمي وبدن بي دنا عالم كجارهان وحن إيج دونا حالنا كتاجن مجال هذا الجزء يتجعل كعلوس هالكاسي كسعونا يدو قيمها إسرائيل أي كوذان سابين تأدون كأوكويا شيء إسبايسي هذا سمايس مياه إيه ولي بروش كإيه بندق يدا وصوب بندق يو وحا أي كدق يهين برامش كا وحا فلنقين يو غد كإسكيب كا ستوس وجل إنجنير أحمد ورسامي عبدالدون وعلا بكا فالوضا أرماع سياسة دا سومالي دا يكوا عالم كا إنجنير سيرو محمد والسلام يا عادي أنا ضمن هاد سلطاي عادي يا بهذا كالسب تي بي سلام دير بعد السلام وانت وكا قاعدة أرى يعني كاكم هاد علينا وقت كا قبل ما كوبو الرئيسة إنجنير والله سعوتا dagaal culus oo waliba duqeymo aan meen loo diin ayaa ka soconaya magaalada Gaza een sidoo kale waxa socda isbaheysiyo kala duwan marka xaaladda Gaza aan ku hormarno bal marka ugu horeysa halkeen la maraya waa mahadsantahay markale horta intaan aan gelin meesha la kala marayo maadaama uu dagaalkiiba hadda socdo bal aan yidhi ummi laxsana bal meesha wax ka soo bilowdeen وتي تقال كان هذا قرحي وحكبر له ضي لحدي بشا أكتوبر كده مركي نمان تقال يهنا هو غير قزاء أي وير وبعدين دولكا إسرائيل هالكاسنا أي مارتي ده كل عيد ده السوق فاشد تقال كنت بلو بس هالكاس وها وتي أنتاس وحيلا كلنا تعبارين أدي هذا الحروس أيه وحيلا كلنا تدرد الرجال قلبات كا ودهان gaar ahaan wadamada ingiriiska maraykanka jarmalka faransiiska wadamada nato oo ugu tunka weyn leh ayaa magaranaysaa isla markiiba cambaareen la mataqaanaa dusha kaga tuuray dagaalyahamada weerarka qaaday iyagoo la barbar dhigayba wixii meeshaas ka dhacay wixii dagaalkii labaad dhacay oo kale oo la leeyahay mataqaan intaano yuhuuda waagaasa ugu dambeysa ay dhintaan arrintaas uu sirrun maaho dagaalkii barlef ayaa israa'iiliin fara badan ku dhinteen haddaan taas ka soo gudbo runtii waxaa lagu sii qulqulayay magaalada tel aviv madaxda reer galbeedka nin aan meeshaas tegin ma jirin si ay u muujiyaan sida ay u garab taagan yihiin xukuumadda tel aviv si ay u garab taagan yihiin ay u caawimayaan wax alla wixii ay doonaanna ay maaragtay ulaga haddii dhaqaal ahaan lahayd hadday hub ahaan lahayd hadday mataqaana xog ahaan lahayd inay maaragtay halkaas taageero la barbar istaageen dhanka kale israa'iil durbadiiba weeraro waxay qaadeen aad iyo aad maaragtay culus oo aan loo meeldin saad horeba u tilmaantay magaalada ee qasa ee dadku shacabku faraha badan labada bilyan ay degan yihiin halkaas ayaa waxa lagu baraacay cid ka hadashana ay jirin balse dildilaac baa ka muuqday maalma kadib reer galbeedka laftoodu qaarkood waxay istuseen wax kan in maaragtay laba milyan iyo bar dad ah biyaha laga jaro korontada laga jaro gaaska laga jaro wax walba laga gooyo cuntada laga gooyo aafada ay leedahay iyo awalba iyadoo qaza ahayd xabsi dusha ka furan haddana in waxa lagula dhaafo garab kale ayaa isaguna caascaasmay oo runtii aad iyo aad uga soo horjeeday waxa israa'iil samaynayso una arkaya sababta dagaalkan keentay inuu yahay inay tahay oo keli ah maaragtay haysashada dhulkan degaameynta dadka lagu soo degaameynayo dhaqanka israa'iil ay mas-uul ka tahayba dagaalkan waxa ugu dambeeyey xogayaha arrimaha xogayaha guud ee qaramada midoobaa ugu dambeeyey oo arrintaas si cad banaanka usoo dhigay oo yidhi arrintu hadda ma bilaaban kamana ayna bilaaban meel cidlo ah wax jiray oo hore usoo socday ayaa arrintii qarxiyey taas lafteeduna dood cusub ayay keentay garabanka kale noare wuxuu weeye qolada aadka uga soo horjeesta israa'iil waxaa weye ruushka kamida waxaa kamida ciraaq oo weliba dhowr jeer hajabto lagaba yaabo dagaalka inay qeyb ka noqoto wadamada china qaabka isuma dhigmaan waxa ay sameeyeen dagaalyahamadii waa aragtida dhinaca kale iyo qaabka looga jawaabayo waxaan maaragtay jawaab celinta xagga israa'iil iyo wadamada reer galbeedka ka timid iyadoo ognahay xataa maraakiibta dagaalka ee maraykanku inay qeyb ka noqdeen xataa dagaalka
قولة صدحانا شفتة وقولة عربتة مارتة كنتي طورية وراتك الدلع عربتة كنتي قابس بضبع لغتهم مية وحلغتهم مية بربرستان قلو قبهنا تلك ما يشربوا لها دلع عربتين إيهن إني درسين إيهن كالي إيهو قربك أفراد وأسقنا مرنا بالنقل بكرينو شعبك أبدوينها إلا لندن برلين مرايكن ملك استبدت السوقات إيه إيش يقولون مدهرات إيه استبدت شوقة ولن نسور شيء وحا إسرائيل صبينا يسو إنه يتهي وحدافة مقول الحدافة إيه حسوق بن آدم نمو وإن بن آدم إنتاسو مليون وقفة ليه هذا المقارن لما لحوق ليه تكرر ريه حمر ليه تكرر ريه كورتنا اللي قد قوي مياه اللي قد قوي لنا دول لو من قين كرو استطالة الله بقايو الرماهاس كوهاس أيوبنا لما مرنا بقى متقال لقى مقود بكرو ودنودو كنتي أد بيقصور تيس وقت هاي جنرى سيدة اللي وضع أكسوية هاي تقالكو انت بضان هادو حال ليه كرا هل إنا عيوكا سعودة ودقايمها يا سعودة لكن مركا أد اكتد قابكا لو وجهي مقالة غزة وإسرائيليين تو أي وجهين محاكم مغني. رنتي وحوي قاب عادي آد وقلدر آد وصوت مبضا إن مرتقى أن مقالو ملحوينها الروش وحو كنت المامي وحي كدعي مقالة اللي نقرات وحي كدعي مارتي دقال كلا بعض وكري شربوا بقصة مايين تأفرت هريرود عيدا مكدقين أي مارت مدة ودرعك ولقب بيني وعلو معني منتقلنا إن لم تحصل يدي الدنيا الكونغرسنا حصل كمل إنه يه أو أي صح هاي العقل قبلنا آدم كنا أوديري قاب كأي أتشواب على إسرائيل إن كنتي إسرائيل وحي فكر كذا وحي ما كان اعتهد اللذة اللي سبته قصة إن ما شاء الله قبل يلا باب يلا تترو لا ترو ذكر أي طفل تكون عضان حق قاسيو مارتي ودك مصر إن السناي لقي يدك نيشان اللباقي أو مارتي ضد بكل مولان قشن نوع عاس أي وضع وانا الشيئين ما يقارن وحلا قريرا ماها دولة إسرائيل دور شريك أي شيكتين أيها قولي ما السياسيين تدو صحافة دك الصوم مغضي أيها قولي ما تغانا وحن بن آدم ماها dad bin aadamka ku hooseeyay weeye dad u baahan in la tirtiro weeye dad u baahan in meesha laga bixiyo weeye ma ay saqarin illa prime minister kooda illa wasiirka daashaandhiga israa'il weef kongresan tahay wax qarsoodiye maaha waxa weeye inay ujeedaduna tahay in marka hore horta wax alla wax dhisma ah ee qasa ku yaalo dhan la baabiyo dhulka la dhisimo kadibna taangeel la geliyo si godadka iyo maarta infrastructure ku hoose ايه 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 ay ku badbaadi lahaayeen cadowgana ku baafiin lahaayeen waxa ay qorsheynayaan inaan iyaga dhimasho badan ku imaan waxay qorsheynayaan sida ugu sahlan nimankan inaan la buufiyo in ma garanaysaa naabaal lala dhaco in godadka maarta la sumeeyo kolle waxay qorsheynayaan waxa weeye qaab alla qaabkii ay maaragtay ugu khasaarahaya ee ay meesha lagu ku geli karaan waa ogyihiin magaalada qasa magaalaa ka hooseysa ورانا والله شيغن ان تنالس با مغالو دم كو خريريسن ان ميل كاستا تنالس با كجيره غودها متقنا مغالو كلا او غودها هوشدي يالانو لوو شقهيو او لوو سو سارو وخا مارتي قلب كان اي كو دغالاميا ماركا ان جليستودو ما سهل ماركا كل ورشه او وين و خو يهي ان لا خوران تغو ان لا اوغادو تنا لا قاب كان ديسان يهين ان سدا او سهلن ee ciidamada halka ku jira lagu dagaalami karo loo baabi'in karo iyada oo aan sidii dagaalkii hadda 2014 iyo 2016 iyo qasaaro badan uusan soo gaarin ciidamada Israa'iiliinta taas way tan diidaysa inay maaragtay meesha ay galaan maahe
cid ay uga heebaysanayaan israa'iil inay dadkan xasuuqaan inaanay jirin inay jirtaan u maleyn maayo cid ay ka warsanayaan ciise jirin israa'iil awood bay lasoo baxday awoodda ay lasoo baxdana waxaaba muuqataba inay awood aada iyo aada u ballaaran tahay maraykanku waa aaminsan yahay israa'iil saamayn intee leego marka arrinta dagaalkan caalamka ay ku yeelatay hadda saameyn weyn bay ku yeelatay oo dunidii way kala qaybisay horta dagaalka waa lagu kala qaybsamay inkastoo dad fara badan oo ay qalad u arkeen dagaalyahamada falastiiniinta ahi inay maaragtay weerarka iyagu ay bilaabeen in dad badan oo qalad bay u arkaan oo dad badan oo iyaga taageersanaa haddana waxaaba ka darog dibadal noqotay jawaab celinta inkastoo falastiiniintu ay ogaayeen in jawaab celinta imaanaysa aysan sida tan ama si kasii daraba ay noqon karta ay ogaayeen ku xisaabtameen laakiin haddee shul ama jug ayay horta meesha ku galeen waay ku galeen mataqaanaa warintaan xabsi saa ugu jirleen ama aan baabaanoon gebigeennaba yaan mid naga harin ama isbeddel waa inuu yimaadaa baddii baa laga xiray cirkii baa laga xiray dhulkii baa laga xiray noloshii baa lagu adkeeyey waagii hore waxay ka shaqaysan jireen waddanka israa'iil gudihiisa ayaa loo shaqa tegi jiray shaqooyinkii oo dhan baa loo laga joojiyey macnaha ciqaab waxaa la geliyey duniyadeed ciqaab dunida ciqaab ka xun aanay jirin oo dad xirxiran oo dibadahna aan caadi karin soo lana soo geli karin inay meeshay ka dhigeen waxay ka dhigeen mataqaanaa xabsi oodan oo dhinac kasta ciidama ka fadhiyaan bay ka dhigeen taas ayaa keenta anugu isleeyahay adkaysi weyn ay adkeen saameyntuna dee saameynteedu aada iyo aada bay maanta u muuqataa waxa weeye dad badan baa xataa ku dhibaatoobay wadamada reer galbeedka oo laga yahay taageeraad muujiseen dad baa la xirxiray oo xabsiyada fadhiya dadaa mataqaanaa shaabad cusub oo argagixiso lagu dhuftay ma garanaysaa arrinta waxa weeye cirkaa lasii geliyey meel aysan markii hore joogin baa kor looga sii qaaday waxay hataa maraysaa saameynteedaad ka arkaysaa xoogayaha qaramada madoobe oo tuka lagu dhagan yahay oo laleeyahay yaa ku yidhi hadalkaane hadalkaa runtaa sheeg yaa ku yidhi laleeyahay marka waxyaabahaasoo dhan waxaad arkaysaa maxamedow in maaragtay saameyn aada iyo aada u culus ay yeelatay waxaa laga yaabaa dagaalku inuu ballaarto dagaalku wuxuu saameeyey oo kale libnaan buu saameeyey maalin walba duqeyn baa halkaa ka socota wuxuu saameeyey yeman buu saameeyey iyaguna halkaa gataalay iyo wax kasoo ridriday iyo droneski iyo cil awooda laysku haysto maraykanki oo xataa dagaalkii qeyb ka noqday saameyntay kamid tahay waxaa kaloo saameynta kamid a waddanka iraan oo laga yaabo inuu dagaalka qeyb ka noqdo ama isaga la weeraro waa sida la qorsheynayo sababta boorada syria loo weeraray loo burburiyey waxay inaan duulimaadyo ka imaanin iraan inaan mataqaana halkaa waxba laga soo dejin iyo israa'iil dagaalka u waxay ku bilowday intaa aysan maaragtay halkaa qasa aysan fara saarin waxay baabiisay eraboorradii ku yaalay syria baabiisay oo dimashaq iyo mataqaanaa halabja iyo way burbursay wixi intaa eraboorra ku yaalay si maaragtay halkaas agurmada uga imaanin marka israa'iiliintu waa niman foojigan wey waana ciidan diyaarsan oo dhowr meelood ka dagaalami kara iyagoo qaza ka dagaalamaya ayay maaragtay libnaan iyo syria labadaba ka dagaalami karaan ciidamo xoog loo fara badan bay leeyihiin si fiican u qalabaysan haddii xaalku ku xumaadana tolo ayay dhihi kara oo isla markiiba gurmi degdega oo meelo kala duwan laga keeno nimankan reer yurub maxay nimankan ugu hagarbaxaya su-aashaas ayada lafteed u baahan in si gooniya loo eego hagarbaxawaatahay intaana hagarbaxa usoo gaarin marka aada eegtid waddamada iyo qaabka ay arrintan u wajahayaan waxaad u malaysaa in waddamadii carabta laga firfircoon yahay oo dadka xataa mucaaradka ah ama ka hor imaanaya dagaalka israa'iil ay waddo ama kasoo horjeeda dowladaha carabtu aada ayay arrintan aad moodaa inay uga aamusan yihiin maxaa sabab u ah carabtu ma midaysna carabtu kala daadsan yihiin qaayad badan oo carabta kamid ah oo israa'iil bay xiriir wanaagsan la leeyihiin ansaaridaa kamid a oo ku dhex milanta siyaasadda aada ugu milan waxaa kamid a wadamada maaragtay imaaraadka carabta iyo sacuudiga hadda waxaa jiray maaragtay wadaxaajoodyo heer sare gaaray oo meelihii ugu dambeeya hadda taagnaa haddaan dagaalka u dhici lahaa ina lagu dhawaaqi lahaa oo ah inay xiriir diblomaasiyad sacuudiga yeeshaan iyo israa'iil abrahaam accord wuxuu la dhihi jiray
دونالد ترامب uu la yimiday wiilka uu seen sadex kun yahay inay maaragtay arrintan la meel mariyo oo hadda koor laga meel mariyey imaaraadka safaaradihii la kala maaratay bedeshay culturalka maaratay sportiga iyo wax walba ay isku dhex mataqaanaa ka midoobeen. Morocco kale xiriir fiican bay la leedahay, Jordan oo kale xiriir fiican bay la leedahay. Hadda waa ninka xooga weyn loo bariga dhexe jooga oo haddii maaragtay isaga laftiisa hadda laga yaaba xataa damac cusub inuu galo oo in Israa'iil ballaaran weyn oo inta hadda ay hadda haysato maca Falastiin hadda lagu darantay had gacanta ugu jirta in ka badan dooran karta ogna inay taageero ku helaysa hadda in ka badan xataa doorato iska daa in laga hor yimaada. Marka arrimahaasoo dhanaa jira, marka carabi isma haysta carabi waxay awood badan bay leeyihiin hadday midaysan yihiin shidaalkay gooji karaan, hadday shidaalada ay bixiyaan dhan ay hal maalin carabtu isku dhahay wabiga ay goyso batroolka iyo hadda waxaa leed naftada iyo maaratay liquid liquefied gaska iyo waxaa hadday hal mar energiga tabarta ay dunida ka iibiyaan hadday hal asbuuc gooyaan dagaalka waa istaagi lahay, ma sii socdeen, mar dhan ma sii socdeen. Saasaantan hadda colaadeed oo laga baqayo in dagaal saddexaad oo aad u weyn oo dunidao dhan qayb ka noqoto inuu bilowdana may jirteen oo carabtu ma haystaan, laakiin ma isticmaali karaan wey waadaasi raganinaas ma leeyihin. Waa tahay mar haddii falastiiniyiintii ay ka waayeen taageero dhinaca carabta, waxaa muuqata in wadamo kale oo caalamka ah ay taageerayaan, oo Iran ay taageerayso, wadanka Ruushka oo kale uu taageero muujinayo. Marka maxay tahay sababta ku qasbaysa inay taageeraan? Runtii waxaa qasbaysa waa mida geopolitical, Ruushku dagaal bay kula jiraan, nimanka reer galbeedka Israel taageeraya dagaal bay kula jiraan, oo NATO dhan baa la dagaalamaysa halkan iyo Ukraine ha ilaaw, dagaalka Ukraine baa socda oo meel aad iyo aad halis u ah maraya. Waxaa hadda arkayna maalmahan sawaariikhda nuclearka ee Ruushku soo bandhigay dowlad tuska uu ka samaynayo dhinaca bari magaraysa adaade waxaad arkaysaa iyo xagga nordka Russia waxaa weeye wuxuu ka baxay heshiisyadii oo dhan Ruushku waa ka baxay maaragtay tijaabada nuclearka ee dunida yaalay gebigoodaba wuu ka baxay. Waxay imaan doonta marka su-aalo cusub baa dunida kusoo kordhi doona. Waxaa ka mid ah dee Ruush iyo Maraykan kaliya nuclear ma haystaane, wadamada kaleo nuclearka waa in lagu soo dara haddii xataa laysku dayo in wax la sameeyo. India wadan bawr ah, China wadan kaleo bawr nuclear ah, Pakistan wadan nuclear ah, arrintaas waa jirtaa. Dhinaca kale haddaan eegno Chinese-ka laftooda waa Maraykanku waa ku dhegan yahay, waxa uu South Pacific-ga ka wado raalli kuma aha Chinese iyo mataqaana Taiwan arrinteed. Waxaa kaloo soo dhaca South Africa oo ah wadan maaragtay in badan ay reer galbeedka oo dhan ku taageerayeen niman burcad ahoo cadaan ahoo inta meesha xoog ku qabsaday wax yarna ah ee dadka madowga meesha ku ciqaabaya ayay ku taageerayeen, hanti ku siinayeen, ay ku nooleynayeen. Marka nimanka madowga ee haysta waa haraaga ANC, waa raggii soo dagaalamay kaynta ku jiray labaatanka sano. Raggaas waa u muuqataa inaanay marnaba taageeri karin kuwii waa tahay isla qodobka afka aad ku dhufatay ee ah Ruushka iyo u diyaar garowgiisa iyo hubka nuclearka uu tijaabinayo, waxyaabo badan ayaa la iska weydiinayaa. Maxaa xilligan ku soo beegay in Ruushku uu tijaabiyo hubka nuclearka? Sababaha ugu waaweyn anigu waxaan isleeyahay waa dagaalka hubka faraha badan ee aan joogsanaynin ee wadamada NATO ay ku daadguraynayaan Ukraine. Anigu waxaan isleeyahay sababta ugu weyn taas inay tahay khasaaruhu maalin walba waa badan yahay, dagaalku Ruushku ku jiraa, ciidamo xoog leh ka jooga Ukraine oo dhinaca bariga iyo dhinaca koonfurtaba qabsaday. Ciidamadaas waxa weeye khasaaruhu maalinba maalinkaba sii badanaya. Hubka la keenayo Ukraine maalin walba maalinta ka dambe hub kasii casbasan oo kasii culus baa la keenayaa. Waxaa la keenayaa sawaariikh dhaadheer oo hadda gaara Ukraine gacanta ay ku dhigtay oo hadda gaara magaranaysaa Ruushka gudihiisa saldhigyadiisa militariga gaara. Waxaa meesha lagu sii daadguraynayaa teknolojiya iyo know-how qaabka ay Ukraine lafteeda hubka u samaysan lahayd. Ukraine
ما هو وده سهلا وده قبرة بدن لوي وده يوكرين بوهانجر مركا نحل السوفيت كان تكنولوجيا ده السوفيت يونيون كمشا اي بطيكا وهايي مركا رغتي بشريه يو تكنولوجي يو وحي اني دب او يقلشو او دقال كاني هدي او سيد دبان ديرادو اي كغب يكيني كرار ايا ايضا ندعي كنتا او وحا عاوما يوار صد الدلوي ماها مارد وح سهلا او مرايكن فيه يانجريز فيه يهون ومود فيه مالو الموحة لطوبرا عيدة بلو لطوبرا وحلو لطوبرا هولم بلو لطوبرا جمكا لو لطوبرا دينمارك بلو لطوبرا diyaaradaha F5-ka lagu tababaray biology loo soo saaray ee dagaalkaani haduu sanad dambe sii socdo ee waxa Ruushku wajahaya ee Ukrainian ka taya fiican xilliga dagaalku bilowday taas weeyeen dadku tiyaar garow u jira dagaalku uu ballaaran karo dagaalku ee waxay ku xiran tahay kaliya wadamada NATO mid oo Ruushku duqay dad badan waxa walwal ay ka muujinayaan in xilligan ay suurtagal tahay in adduunku uu u diyaar garoobayo dagaalkii saddexaad ee dunida. Walwalkaasi waxyaabo badan ayaa keenaya in adduunyada ay kusii kororto marba marka ka dambeysa. Waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah Ruushka iyo tallaabooyinka uu qaadayo isbahaysiga Iran. Haddii marka Ruushka iyo hadii Mareykanka iyo Israa'il ay weeraraan Iran, suurtagal ma tahay in Ruushka uu difaaco iyo China? Runtii Iran hadii la weeraro iyaga oo aysan ba waddan kale difaaciisa kusoo gurmadkiis aan sugin, Iran waa waddan aad iyo aad u hubaysan, khaasatan xagga sawaariikhda tiknoolojiyad fiican ka gaara-gaarana xataa heer oo isaga laftiisu uu taageero Ruushka oo uu taageero hubeed iyo uu siiyo waxaase dhici doonta haddii Iran la isku taataabto in geyiga bariga dhexe oo dhan Iran ay kasabto in aan hal aan iraahda ee markab oo shidaal uu iska bixin hal dhuunna aydan shaqaynin ayuu qasbi karaa oo qasbi karaa Iran ay qasbi karaysaa inay maaragtay bariga dhexe aan ognahay in ay Iran ka tala qaataan Iraq, Yemen, haddii ilaahay dhigo Libnan, Syria, waxaasoo dhan bay gacan waxay samaysay Iran waxay samaysatay xayndaab aad u ballaaran oo macno fiican leh meesha ay joogaan oolin kara. taas weye horta tan koowaad ee cabsida weyn leh ma garaysaa haddii Ukraine ku dhufto Iran aniga ma ogo, laakiin Israel way awoodaa inay maarta in Ukraine ku dhufato way awoodaa, laakiin xaggee la aadi haddii Ukraine la bilaabo xaggee la aadi Ukraine kala imaan karay dagaalku farahu ka baxaya marka tan kale ee Ruushka ku hiilinaya dabca waa hiilinaya Ruushku oo Ruushku mar walba waa dal aad u weyn, waa dal difaaci kara danihiisa, waana dal geysan kara caafooyin waaweyn oo dunida oo dhan ayse ka soo waaqsan. Maraykanku waa la mid maraakiib waaweyn oo wuxuu samaystay ilaa 10 xaba ah oo bariga dhexe hadda joogaan, oo waxay joogaan badda Indian Ocean-ka, deegaan Gershia, waxay joogaan badda Pacific-ka, waxay joogaan ma garanaysaa dhulkaasoo dhan bay ay maaragtay iyagoo wada nuclear rayid wax walba haysta ay ku dagaalami karayaan oo weliba ay sannado ku dagaalami karaan iyagoo aan Ameerika wax gurmad uga imaan. Marka waxyaabahaasu runtii halistooday leeyihiin waxayna ku xiran tahay dhibliyadoo lala qarxiyay ku xiran tahay. Marka anigu waxaan isleeyahay nimanka dunida haysta inaan dan weyn ugu jirin maanta dagaal nuclear la isla dhaco oo maaragtay dalba dalka kale burburiyo, inaan wax dan ugu jirin baan filayaa. Laakiin baashu meel halis oo waxay maraysaa dagaalkii saddexaad waaba socdaa dadka qaar dad way disaleeyihiin, meel halis oo runtii wax kasta ay suurtagal yihiin ayay maanta maraysaa. Waa tahay Turkiga oo kale NATO ayuu ka mid yahay, haddana xulafo wanaagsan ayuu wuxuu leeyahay Ruushka, Iran iyo wadamo kale oo aan kasoo horjeeda NATO. Marka
إن أولادة يروشكا وسكولة تركيا ما سيجري كرتا تركيا فرنتي سياسة لبا عن لينه استعمال وارم لبا قيدو فالداغية بدو وادنا عافير بطقان برغان نحا بدو روا متان ناتو أول بكمدها برغان نحا أبو مارتا تركيا عود ويا شيء إيه تن مارتا يمدى مدى جاينا إيو راهضة بروش آديات سوفي عين لكن تركيا دقال ولو صدور دعوم مال استراتيجية فيها لو هودا مروا باللو باهية لبدا نعبوه باهية دور كان معسي عياري كانت دونا تاشاكوين عني إيجا جرا هدير وهدد دقال قرحوك تركيا وقدم بيت الناتو بوحانية سان سلاية حمد وأتاي إنجنيرة أدي هذا يوم كوجم هذا علينا يا داود يا البرامج كبرنجة أنمانتو وهلينا الرماح لحري راح هذا كتاعن برجع نحه إيه قشياش الصعونة يا حلقان للدون يو إن الرماح هسي وحلوقة قبته هذيك إيمانيا لنا عام مريكنكا ودمدر رجال باتكا لنا عروشكا إيران إيه وليبا دولة كلا ودون يا إن وغيران ذاتكا كنول مجال ذاك جسلا سمعت بحيو إيه سيدو كلا إسرائيل ودونيسا إن جبي هامبا مجالدا سيميشا كسارتو برامجكا حافلا غيني الجنرال أحمد ورسامي عبد الدون وغدك إسكيب كسيتو سوء وجرة سوء كوسوك مجالدا شفيل أريكم محمد سلادة إلا سعوسيني إنتا برامج كان برامج حيوكول مدونو لما تين وحايني كتغينا سيدا إينا بتقلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.